مشروع لو مقعد دريه دياعتيركا اسبيتالكا بنادرة ايا وحا اسكا كاشان ايا هرمود تلكوم نيا شركة دا اسمها بروج وحانا مشروعان او دبولي دونا باهيدا لو قبو ان لهلو اسبيتال لباد او لغولة تعالو دادكا قباه اما او سور ريتو عدركا كوفيد ساقالي توبان اغا سيماها اسبيتالكا بنادرة دكتوريسا فرتون شريف محمد او غهورين كهادا شي قوبتا لغو سو بندقي اي مشروع ايا شاكتي ان قيبتا دياعتيركا لغو ادوه in la dhigo bukaanada la ildaran coronavirus in uu san saameyn ku yeelan doonin qaybaha kale ee hooyada iyo dhalanka in baaxad isbitaalka markowaad looga faa'iideysto isbitaalka la kala xiro qaybtan hadda aad joogtaan waa u jeeda wax bukaan ama wax dhaqdhaqaaq oo ka socda ma jirto saxaafadda si gaar ahaan waxa raba inay bidhaamiso bulshadana ay u sheegto shaqada hooyada iyo dhalanka in wax carqaladeyn ah aysan ku iman kuna iman doonin wasaaradda iyo dawladdana iyo agaasinka istaalkana ee idin balan qaadayaan maadaama shaqada anaga aan hayno aysan jirin cid buuxinaysa madaxa injineerada shirkadda dhismaha Bruj injineer Umar Maxamed Maxamuud Aftooje ayaa sheegay in muddo kooban ay ku soo gabagabeen doonaan dayactirka isbitaalka Banaadir qaybta loogu talagalay bukaanada qaba COVID-19 mashruuca saadi sheegay wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo unique ah oo loogu talagalay in cudurkan lagu la dagaalamo yaani isgaarsiin sewage system electrical system wuxuu dhan waa la casriyeeyay structure-kiisu maadaama waqtiga idin sheegay la dhisay waqti structure aad wuxuu ahaa duqoobay sewage system-kiisu kulligiis wuxuu rabaa in lagu sameeyo revamp gareeyo yaani dib loo dhiso marka waad mahadsantihiin imaashaa imaadaan meel qorraxa la jooga anaguna waxaan diyaar u nahay inaan waqtiga ugu dhow oo intaas hadda aan sheegnay أسبوع إلى تومبري إن أنا وحول بكرة ماين جزاكم الله خير. مدح هرمود فونديشن عبد الله نور عثمان أي شيء جاي إن مشروع عن أوقيب كي هاي. قال إنت شركة دا إزجارسين تهرمود أي كقادنا يسول التعالي دا عذر ككوفيد سجالية طبعا. هاي كم تها شركة دا هجرة أفريقيا أفرتريس كأه أي كشغية تلكومينيكيشن كا وإليهن دت كأول شيء دلك هذا. قارد أفريقيا حالة شيء جا. حالة شيء قارد أفريقيا مركي سوماليا يودن كله. inta kale shirkadaha kale ee ka jira isgaarsiinta waxa iskale kambaniyo iyo wadamo shisheeye marka waa shirkad ilaalin dadka Soomaaliyeed oo u shaqeysa dadka Soomaaliyeed marka markasta ayadu ka duuleysa waajibaadka umadeed ee saaran iyo midka islaanimo markii xanuunkan bilaawday waxay bilaawday juhdi ballaaran oo wax loogu qabanaya laguna garab istaagayo dadaalada socda ee wax loogu qabanaya xanuunkan xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka haweenka gobolka Banaadir rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo baarlamaanka Soomaaliya oo iyana goobta ka hadlay ayaa ku amaanay shirkadda isgaarsiinta Hormuud kaalinta ay kaga jirto bulshada iyo sida mar waliba madaxdeeda ay ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada gurmadka dadka Soomaaliyeed shirkadda Hormuud oo runtii qabatay waxaan shirkaduhu qaban oo shirkada baan magaalada jooga ma aragno kaalinta Hormuud ay gashay oo kale markaa waa ugu hambalyeyna wixii Allaah idin barakeeyo shaqadan Allaah idin dib yaray idinka iyo aqyaarta idin la shaqeynaysa hormuud dadka daageersan baanahay dad badan baa yiraahdo war il ribax aragtaa naxariis bale laakiin hormuud waxay buujisay inay naxariis leedahay magaca magacu ma ogtahay nin baa waxa la yiri magacaas iyo looge iyo looba jooga hormuud magac bay la baxeen hormuudna waa yihiin oo khayrkay hormuud u yihiin marka siday masaakiinta iyo dadka tabaaleysan u taageeraan waa ku aayidahayaa waxaan ku aayidahayaa isbitaalkan oo qiimo weyn noogu fadhiya hadaan nahay muxuu haweenka Soomaaliyeed inay kaalintii dib u dhiskiisii hagaajintiisii wax ka qayb qaataan Hormuud Foundation dalka wax badan bay ka qabatay waa salaamaynaa waan u mahadcelinaynaa Ilaahay idinkiin waxaan rajaynaynaa waxaan wax ka badan bay Ilaahay inuu siiyo Ilaahay baan uga baryaynaa waxaan run ku sheegaynaa Hormuud inay tahay hormuudka ganacsatada Soomaaliyeed hormuud inay tahay saaxiibka kan dabacsan hormuud inay tahay midka kaabo kan u baahan in la kaabo jasaakumullaahu khayr meesha ka soo qaadeen in ka badan Allaah idin dhigo taaganahay maanta ee ah dayactirka isbitaalka Banaadir waa arrin aan aad iyo aad u mudan in la taageero ummadeena Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan masaajidada in la dayactiro masaajidada in la dhiso laakiin waxa ka maqan isbitaalada inay il ku fiiriyaan ahamiyadda ay leeyihiin daraadood sharlayaal Soomaaliyeed oo aan maxaa ahaade dad ajnabi ku jirin intaas markaa Hormuud iska leh ayaa ka mid ah ganacsatada maaragtay dayactiraysa
waxa kale oo kamid ah dhirigelinta sida hadda gabdhuhu ka hadleen dhirigelinta bulshada kamid ah runtii waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo markii barnaamijkan laga codsanahay Hormuud waxaa hoggaaminayay tiimkaas ra-iisul wasaaraha wuxuu codsaday ganacsatadu inay wax qabtaan isbitaalkaas la dayac tiro Hormuudna uu ka codsaday inay hawshaas noo qabato isla meeshay ku aqbaleen hay'adan mar kale imarisay ahad Buruuj oo Cabdullaahi Foundation oo laga xusay halkan iyo Sheekh Axmed Jimcaale oo dad badan qaarkood maagaya xataa laakiin walaa tamudanna caynayka ilaa man mataacnaa biyur ilaa indhahaada ku taagin imaan annaga aan wax siinay xoolaha ilaaha bixiyo ilaahana ka qaada ninkiisa weli ninkii wanaaga ummadda wax ugu qabanayo in lagu xadgudbo waa xaaraan soomaalidana ka waantowdo ninka waxtarka u leh sida loo sheegay taariikhdiisa ha xusto Kororka ku yimid dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa keentay in ay timaado baahi loo qabo isbitaal labaad oo la jiifiyo bukaanada cudurka uu soo rito. Waxaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay dhabarka u ridatay bixinta qarashaadka ku baxaya dhisidda iyo dayactirka goobtaasi labaad iyo qalabeynteeda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.